سيادة كواركتين فريتان كبرنامجك سولا portal.com وحالة سوحريري شخصي ينوصو شاقة إيميل إن لقودي باتي يساقة إيو حاسكيسة لنكا إيو واتسابك وحاسكيسة سيهوسي لغو صدري سكرينشوت أما سوير لغا قادي شاشد وليري وأضيقاقي أو gabarkale ama islaankale shukaansanaya runtiina shakhsiga aad ayaa argagax ugu dhacay oo wuxuu yiri kamaan warqabo waxay tahayna ma ogi waana kala dhicin kari waay marka waxaan sameeyay ma aqaan marka waa very simple qaabka loo sameeyay aad iyo fudud dad badan ayaa sameeyay facebook messenger laga sameeyay waxa laga sameeyay twitter ka laga sameeyay waxa laga sameeyay snapchat ka iyagoo dhan waa fake waxba kama jiraan oo dadka lagu dhibaateeyo tusaale ahaan whatsapp fake chat kan oo kale si aad u fudud dadka lagu qaldi kara screen kan hoose indhaha ku hayo waxaan sameynaynaa tusaale ahaan waxaan sameynayaa Cabdinaasir Ismaaciil ayaan sameynayaa Cabdinaasir Ismaaciil aad u jeedaan automatically kan waa iska bedelay dadku waa lagu qaldi karaa kadibna waxaan gelinayaa profile-ka sawirkayga ayaan gelinayaa hore ayuu kasoo galay halkan online ayaan ahay meeshan online ayaan ka wada jeedaa shirkadda haddii aan ilaahay tan ugu weyn UKEE hore ayuu iska bedelay halkan wada jeedaa waqtiga la soo diray wuxuu yahay chat halkan ayuu yaalaa waxa aad ku bedeli kartaa halkan contact-iga iyo message-ka kadibna waxaad aadaysaa si dadka looga xaqiijiyo dhanka iyo batteriga batteriga iminka 50% ayuu ku fadhiyaa haddii aan sii dheereeyo waxaan ka dhigi karaa batteriga si uu noqdo mid run u eg inaan ka dhigo ilaa 65% kadibna connection-ka ayaan tagayaa haddii aan tago ma Wi-Fi ba Wi-Fi hadduusan ahayn ma 4G ba 4G hadduu yahay 4G ayuu noqonayaa EE ah intaan ku jiro signalka intaan u yahay haddii aad dadka ka yaraneysa haddii aad dadka ka weyneysa signalka uu jeedo la bedeli kara waayo waxa la doonayaa dadka in lagu indha sarcaado haddii laga dhigayo banaan qofka inuu joogo iyo gudaha uu joogo guriga tabcan banaanka 4G uu isticmaalayo gudaha gurigana wifi uu isticmaalayo sida ay ahaataba waa ujeedan sidoo ugu xiran yahay marka sidaan loo dhameeyo iminka waxa la bilaabi karaa waxyaabihii ugu dambeeyay oo halista ahaa oo ah message-ka ama risaalada la soo diro marka click to upload haddii aan doono in sawir la soo diro laakiin sawirku waxa ka horeynaya in aad isticmaashid qaabka loo geliyo halkan waxa yaala select wa to insert wa gray bubble labada qof marka isla sheekaysanayaan san ayuu kala duwan yahay iyo in la akhriyay in aan la akhrin in delivery lagu sameeyayna san ayuu noqonaya tusaale ahaan chat ayaa halkan ku diyaariyay oo ahaa lagu bilaabay shakhsiga wuxuu u soo diray ugu horeyntii asalaamu calaykum walaal iska waran saanay qaabkan ayuu ugu soo diray qofkii beenabuurka laga sheegay marka halkan ayaan dhigayaa base ayaan ku leeyahay markaan idhaahdo waxaan ku deynayaa labadooda kan ugu horeeya ad ayaan leeyahay markaan idhaahdo halkan ayuu soo gelayaa asalaamu calaykum walaal iska waran kadibna kan waan ka saarayaa markii aan ka saaro waxaan ku sii wadayaa message-ka raacsan oo qofkan u soo jawaabayo kanna wuxuu leeyahay walaal waa ayo markaan idhaahdo iminka waxaan sameynayaa kan ayaan kala bedelayaa sababtoo ah wuxuu noqonayaa qofkan jawaabaya inay kala duwanaadaan whatsapp-san ayuu shaqeeyaa kadibna tabcan waan kala bedelayaa hadda kana waan masaxayaa markii aan masaxo su-aashii ugu dheereed ayuu aan soo qaadayaa oo shakhsigii wuxuu yiri talkaaga la isoo siiyey inaan isbarano ayaan doonina marka beenta loo sheegay kan ayuu ahaa kan ayaan ku deynayaa kadibna waxaan leeyahay grey ka dhig ad ayaan leeyahay sheekada ayaa socota weli marka qofka sawir rumaysanaya wuxuu leeyahay sawirkaan u jeeda magacaagi qornayaan u jeeda online ayaad ahayd waqtiga shirkadda waa EE kadibna kan waan ka saarayaa optionka aan siinayo mar walba wuxuu noqonayaa red inuu noqdo si qofka kale uu xaqiijiyo uu yiraahdo waaba akhrisay maanaad baan ii sheegaysaa gabadhii beenta laga sheegay waxay tiri sorry walaalo waqti ma hayo ayay tiri marka halkan ayaan ku laabanayaa waxaan leeyahay kan ayaan ku sii deynayaa iminka wuxuu noqonayaa bubblekan ayaan bedelayaa waxaan leeyahay sorry walaal waqti ma hayo ugu dambeyntii isaga ayaa hadlaya hal mid ayaa ka dambeysa kaasoo ah adiga caasho odaygeeda soo matid si looga xaqiijiyo in la gartay oo kale ayay leedahay sidaa soo matid marka ninkii odayga ahaa aqaabkan ayaa loo qabsaday haddii kan aan ka bedelo waxaan leeyahay ad ayaan leeyahay markuu saas u hadlayna ugu dambeyntii kan ugu dambeeya waxa wuxuu leeyahay waa la ogaaday oo kale marka ninka odayga been ayaa loo sheegay oo xaaskiisa lagu diray marka heerkaas ayaa social mediahii laga gaaray iminkan ayaan bedelay ugu dambeyn delivered sent waxay noqotaba kan ayaan ka dhigayaa marka qof kasta ayaa rumaysan kara tabcan kan markuu saa noqdo download imagekaad samaynaysaa markii aad riixdidkan waxaa kuu soo baxaya imageki oo sidana ayaa saan u soo baxaya marka qof kastoo loo diro ama background laga bedelo ama inter right click aan ku sameeyo safe imagekaan idhaahdo desktop aan dhigo
oo aan ku seefgarayo fariimaha facebook ima ahaataba message ama risaalo waxaan leeyahay message aan leeyahay ama haddii aan doono waxaan isticmaalayaa softwarekan ayaan isticmaalayaa screenshot ka qaada ee muhiimka snag la yiraahdo kan ayaan soo qaadayaa meesha ugu dambeysa ayaan dhigayaa kan waxaan leeyahay halkan ayaan leeyahay kan waan soo yareynayaa ilaa ugu dambeysa marka qofka haddii screenshotkan aan saan uga qaado halkan aan soo dhigo wuxuu noqonayaa saas waxaa kaloo ku jirtay oo aan rabnay inaan gelino aan sii raacino haddii aan ku laabano waxaan samayn karnay in sawir la gelin karo in sawir qofka loo diri karo oo la gelin karo xilliga optionka halkan xilliga la geeyo messajka waxaa la samayn karaa in sawirkan gabadhan sidaan usoo gelino oo loo diray waad ujeeddaa sawirka xataa sidaan ayaa laisugu diri karaa tanna waan ka saari karaa tan ayaan gelin karaa waxaan leeyahay halkan deliid ayaan leeyahay tan ayaan ku dhaafi karaa iyo conversationkii aan haynay oo sidaan ahaa oo qofka uu leeyahay sawir baa loo soo diray ama sidan qof baa sawir kuu soo dirtay iyo marka qaabkan ayaa loo sameeyaa waad ujeeda qofkii sidan arka ninkan odaygaa xaaskiisa lagu diro waxaa la yidhi odaygaagii baa gabar la haasaawayay marka qof kasta oo aan sii eegin qaabka u dhacaya rumaysanaya marka waxaan idin ilaa iska ilaaliya facebook ayaa laga sameeyaa message waxaa laga sameeyaa snapchatka twitterka meel walba oo social media ayaa laga sameeyaa wixii macluumaada mar walba solarportal@gmail.com ayaad usoo diraysaan haddii aad doonaysaan investigation inaan ku sameyno nooc walba oo social mediaha ah wararka been abuurka fake newska waxaad la soo xiriiraysaan emailka iminka ku qoran shaashadoo ah solarportal@gmail.com intaan hawada kulmi doono anigoo ah cabdinaas ismaaciil waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.